markab noociisu yahay kuwa shidaalka qaada oo ku xidhay magaalada dekedda leh ee Jidda ee boqortooyada Saudi Arabia ayaa la sheegay in lagu soo weeraray waxaan la aqoonsan kuwaasi oo sababay dab iyo qarax. Shirkadda Hafniya oo ah tii iyadu markab ka lahayd ayaa hadal ay soo saartay Isniinta maanta waxa ay ku sheegtay in dhammaan 22-kii badmaaxe ee la socday markabka BW Ryan kaasi oo sitay calanka waddanka Singapore ay nabad qabaan oo aanu soo gaarin haba yaraatee wax dhaawac ah. Shirkadda ayaa ka digtay inay macquul tahay in xoogaa saliidahi ay ka soo daadatay goobta uu qaruxu ka dhacay. Markabkani noociisu yahay kuwa shidaalka qaada ee PW Ryan. Kadib markii uu ka tagay magaalada Jidda ee boqortooyada Saudi Arabia abaarihii 2014 xilliga maxalliga ah 14 December 2020, wararka ayaa sheegaya in shaqaalihii markabku ay damiyeen dabka kacay, iyadoo shirkaduna intaasi ku dartay in qaybo ka mid a hareeraha markabka ay waxyeello soo gaadhay. Markabkani BW Ryan ayaa qiyaastii 60,000 oo shidaala ka soo raray dekedda Yanbu bishii December 6-deedii, iyadoo sida lagu sheegay xogta xamuulkana uu buuxay 84%. Axmed Maxamuud Yuusuf, Television Kasaab. Hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya. Haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8.84 ama xidig 2.2. Tayo waa Telesom.